waa la cadaan cosmetics hoyga kareemada dabiiciga ah aad baad u mahadsantihiin meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha caalamka si aad ugu xidhan tihiin cadaan cosmeticsna waad ku mahadsantihiin waxaan idin leenahay follow iyo weliba subscribe noo saara bajka iyo youtube-ka cadaan cosmeticis waad mahadsantihiin sida sharafta badan ku sarooda cadaan cosmeticis maanta bishaaraan idin hayaa sidka dhammayska tirin baan idin hayaa waa kalay maski kii biinayay daldaloolka wejigaaga ku yimaada wejigana wuu kuu nadiifinayaa wuxuu noqonayaa wejigaagu mid nadiifa oo markaasi qurux badan kanina waa kii wejiga lagu kilin garaynayay markaasi lagaga nadiifinayay kanna waa tuunarkii oo marka dambe ayaad waxaad ku isticmaalaysaa cudbigii wejigaaga aad iyo aad buu ugu fiican yahay hab offline baad ku iibsan kartaa oo waxaad iman kartaa cadaan cosmeticis ama waxaad soo qaraaci kartaa lambarka gaaban ee shaashadda kaaga muuqda mahadsanid macalin.